waxyaalaha inta badan ay dhalinyarada dhiban yihiin mararka qaar naftooda ay kula jiraan dagaalka waa ikhlaaska haa shaqo walba aan qabanayno in shaydaanka qalbigeena uu ku soo tuuro waxa arkaan dadka inaad ku wanaagsan tahay mar walba inaad hor qaban way fududahay balse inaad hawsha ikhlaas buuxda u qabano way adag tahay iyagoo saaxiibana kaaga sheekeeyo 3 qof ee ugu horeyso ee naarta gelayso ayadoo waliba ay taagan yihiin gaalada iyo munaafiqiinta waa 3 qofood oo ku sifisnaa markay adduunka joogaan shaqo wanaagsan mid wuxuu ahaa qof quraan ilaahay u baray oo mar walba quraanka akhrin jiray mid wuxuu ahaa taajir deeq badan oo dadka xoolihiisa ugu deeqi jiray midna wuxuu ahaa nin dil ilaahay u soo dagaalamay oo loo dilay الحديث عن درستنا الله وحول لي قرآن كأخرج لي قرآن أكو بريم حسب جرت بس وحول لي قرآن إلهي قرآن كمرة بوا أخرج لي وحالي القرآن كحد أخرج جرتي إن ذاتك يقول هذا بس إيه هي الوعود معايا هاي قرآن كو أخريها هاي تسمع الوصول هاي نافت جام نينكي تاجر كلا بيدينا عليه هاي حوري محكوس مسين أنا قلت ياخذنا ذاتك أنا بس ينجوا لي حوري هيجا ذاتك أنا بكوس دقيس ينجري وحلا صوت سأوسبيلس وحيد ذاتك أنا يقول هان دقسي وهي الوان الوصول هاي نافت أدينا قال سو كان نينكي در إلهي لو در عسين سو استاجا وحلا لين هاي إلهي ودينا محاه wuxuu leeyahay ilaahu dadta baa lidile waxa leeyahay waxa u dagaalantay oo lagu dilo in lagu dhaho hebel geesi waa in lagu dhaho taasna waa lagu leeyahay artigal marka halkaas waxa ku ogaanaynaa hawl weyn oo muhiim ah oo xataa camalada ilaahay lagu dhawaada hadii ka maran tahay ikhlaaska in naarta lagu gali karo sidoo kale ku xasuusiyo xadiis cajiib ah inay sallallahu alayhi wasallam laga wariyay wuxuu yiri waxa idinkaga baqayaa shirkiga qarsoon markaas waxa la maxaa waa inay shirkiga qarsoon wuxuu waxa idinkaga baqayaa arriyaa oo sumca macna in qofka istustuska iyo ismaqashinta ay kaga baqayaan walba waxaan muhiim in aad uga fakarno laabteena wax laabteena ku jiro sababtoo laabteena wax ku jiro anaga waa dareemayna Allah subhanahu wa ta'ala wuu ogyahay marka ikhlaaska waa dareen qalbigeena aan dareemayno rabbigeena uu arkaayo hadii howl walba oo aan qabanayna ay ka maqan tahay hawshaas ka dhigi karto hal bacad lagu lisay soo xasuusiyo hada koor qisa laga soo wariyo Ali bin Abi Talib waxa yiri marka maalmaha kamid ah soo dagaal ku jiro dagaal gaalada ku jiray nin gaal uu lagday wuxuu rabay inuu lagday dar Ilaahay uu dilo rabo ninka markuu lagday oo ku xog batay Ali bin Abi Talib oo Ali bin Abi Talib xog badnaa ninkii oo hooseeyo oo rabo inuu dilo baa wuxuu sameeyay wajiga ku socon wajiga aan fooqo tufo Ali uu ka istaagay Ali waxa yiri waxa ku Ali ninkii waa bad adaa ka xog badnaa wuxuu yiri marka hore waxa uu dilaa dar Ilaahay markuu wajiga aan iga tufay waan xanaaqooyay markuu waxaan ka baqay xanaaqa dartiis inaa u dilo oo dar macna nafteeda darteed inaa u dilo saaxiibay Ilaahay horta lagu irsaaqo ikhlaas mar walbana aan ka warhayno qalbiyadeena iyo wax walba talaabo walba aan qaadayno madar Ilaahay way inaga tahay maxaa qalbigeena ku jiro ilaa qof walba anaga mid ah wax qalbigiisa ku jira asaa dareemaya wax qalbigeena ku jira wuxuu keeni karaa in wax walba aan qabanay ay marato ee baabaha noqoto oo aakhir marka tagna wax weyn assalaamu calaykum wa mahadsantiin waxaan kugu soo dhaweynaynaa sheer xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga sheer xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyay koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga sida maternal skills course marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagu socon karo koorsada nafaqada nutritionka jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay ku baranayno waxa kale oo kugu diyaariyay emergency care qof haduu xaalad degdeg ah galo sida uu caawin lahayn iyo barashada daawada pharmacology linkiga hoose ayaa idin soo dhigayaa koorsooyinka